anigoo ah axmed cali warsame xildhibaanka cusub ee ku soo biiray golaha wakiilada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay aan ugu faraxsanahay arrinta insha allah waxaan isleeyahay horta waqtiga waan ka jawaabayaa gebagabada ah ee waxaweeye wax walba de waxaweeye waa calaf saaxiibkii iga horreeyey bukhaari la oran jiray 2005 baanu wada tartannay calafkiisa baa isaga noqday inuu 15 sano uu xildhibaan ahaado aniguna calafkayga intii uu noqdo waa ku kalsoonahay xilligay doonto ama bil ha noqdo ama sanad ha noqdo aad iyo aad baan aniguna ugu kalsoonahay intii waqtigaygu noqdo xagga waxqabadka haddii aan ka hadlo dee golaha wakiiladu shaqay leeyihiin dee shaqadaasaan doonaya aniguna inaan qaybtayda aan ka qayb qaato oo wixii shaqadooda ay tahay ee qaranka shaqada ay u hayeen taawn inaan ka qayb galo ayaan aniguna aan diyaaro ahay hadday heel qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba